warahmatullahi taala wabarakaatu. Idan ahaantiin badaawadayaal meel walba naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan telefishinka madaxa banaan ee Raye TV, barnaamijkii xog ogaal ee madasha siyaasiga oo nagu talagalnay inaynu ku falanqeyno gudahaanba xaaladaha iyo marxaladaha kala duwan ee siyaasadeed. Barnaamijka waxaa igu martiya siyaasi Maxamed Abiib oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Soomaaliland, isla markaantaasina habeenkii caawa ah aan ka wareysan doono xoga badan aynu ku ogaan doono siyaasadda haatani iyo halka ay marayso iyo weliba tabashooyinka ay qabaan gobollada galbeedka Soomaaliland. Maxamed, ku soo dhawo barnaamijka. Aad iyo aad baad umahadsantiin wandhowahay shukri iyo barnaamijka xoogaal iyo t v-ga rayaba waan umahadnaqayaa. Aad iyo aad umahadsantiin. Waa tahay Maxamed, kulli toole waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta reer Soomaaliland, haddaan idhaahdo kuwa ugu saameynta badan leh ee marahaantaasi markaay hadlaan amaba ay wax sheegaan macnaha bulshadu ay dhegeysato. Ugu horeyntii bal haddaan ku weydiiyo siyaasadda Soomaaliland ee haatan intaynaanu gudagelin barnaamijkeena qeybaha kale, sideed u aragtaa? Runtii Soomaaliland waa in waxay ku dhowday inay nus qarni ay gaadho oo 29 sanadood bay maraysaa. Waqtigay soo bilaabatay dadkii dhashay caruur bay dhaleen. Runtii Soomaaliland meel adag bay ka timiday oo waxaa laga soo saaray burbur, dhibaato, dagaal, colaad iyo mushkilad oo dhan baa laga soo dhex saaray. Nasiib bay lahayd runtii iyo karti iyo afkaar iyo dad reer Soomaaliland oo wax karado damac fog leh macnaha ayaa halkaas uu gaarsiiyey. Maanta meel fiican bay maraysaa Soomaaliland. Runtiina laba caqabadood oo waaweyn Soomaaliland maanta ay caqabad weyn bay wajahaysaa. Caqabadaas waa shay kasta markuu uu 30 uu gaaro ama uu 30 sanadood jiro ama 50 sanadood markuu jiro, wuxuu rabaa inuu dib u cusbooneysiin oo dhiig cusub lagu shubo. Markaa Soomaaliland maanta haddii dhiig cusub lagu shubo, laba fursadood oo midaystaayo haddii maanta ay kaalintay taagantahay ka baxdo, Soomaaliland ma soo noqonayso. Haddii ay ka bixi weydana waxa u muuqataa meel aada u khatar badan runtii, oo ay u baahan tahay in aragti fiican inta laga qaato. Sidii ay uga sabata bixi lahayd maanta dib u cusboonaysiinta ay sameynayso, sidii uga sabata bixi lahayd in la sameeyo oo maad aragtay gacmaha la isku qabsado oo inta dib loo eego 30 sanadood wixii soo wadnay khaladaad maxaa inaga dhacay seenu soxnaa wixii okay, sideen qorsho cusub iyo fishan cusub iyo maad aragtay waa cusubna aanu gaadhna la isweydiiyo. Taas waxay keenaysaa inay Soomaaliland ay geetiga ku horusii socdo. Haddiise wixii aynu maad aragtay dheertiga ahay siyaasaddii dheertiga lagu noqdo maad aragtay dadkani wixii ay dowladdii hore Soomaaliya ay u burburtay ee ahaa qaraabakiilka, ee ahaa qabyaaladda, ee ahaa sharciga uu shaqeyn waaya, ee ahaa in hantida ummadda cid gaariya ku tagri fasho, haddii ay halkaa gashana aad baan ugu baqayaa oo aad baan ugu ruursanahay. Runtiina dee riyalna waynu jecelnahay Soomaaliland, waa dalkeennii, xooggeennii bay halkan kusoo gaadhay, aragtideennii bay kusoo gaadhay, waa lagu raystay oo waa lagu degay. Waxaana jecelnahay inay sii wanaagsanaato hore u socoto. Marka labada jid meel u dhexaysay Soomaaliland markaa imika taagantay su-aashaada markaan soo noqdo oo kala beedhka jidka maxaa labada jid ku kala beedhaan, midna waa negative midna waa positive. Markaa haddii waxaynu maanta mushkiladaha maanta inagu xeeranay sii laba jid baarlamaanna waxay qaadi doontaa jidka aan wanaagsanayn bay qaadi doontaa oon la saadaalin karin wuxuu mustaqbalkiisu noqon karo. Haddii maad aragtay dib inta la isku xisaabiyo, dib loo eego maxaa khaldamay, maxaa inoo qabsoomay arrimaha dhaqaalaha, dib loo eego arrimaha shuruucda, dib loo eego arrimaha dadku sida waxooday leeyihiin, dib loo eego, waa 3 arrimoodun. Soomaaliland xaalad dhaqaalaha ka jirta oo dadkeenu bisaarad badan iyo mushkilad badan baa jirta, waxaa jira sixir barar badan baa jira. Arrintaasi mushkiladda maxay bulshada dhibaatay ku keenaysaa? Arrinta labaad, dadku waxay tabashooyin badan baa jira oo sida wax loo wada yeelanayaa, waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad, kudhaqanka shuruucda, in la meel mariyo shuruucda iyo ay shaqeeyaan oo horumar sameeyaan, improvement sameeyaan oo maad aragtay tusaale ahaan marka golayaasho kale iyo maad aragtay muraqa siyaasiga markii meedaan in golayaashii kale bixi lahayn dhisnaadaan, taasina laga maarmaan buu tahay Soomaaliland. Saddexdaa arrimood haddii la xaliyo markaa Soomaaliland waxay qaadaysaa jidka wanaagsan bay qaadaysaa. Haddii saddexdaa la xalin waayona jidkii kale waxba bay qaadaysaa. Gudahaan Soomaaliland marka la eego imika
waxa ka jira gobollada qaar sida gobollada bariga oo kale ee jabhado iyo maxay xidhanay siyaasadda in lagu kala duwan yahay arrimahaas aad ugu sii dooragtay horta runtii aad baan ugu xumahay somalilan inay jabhado ay ka dilacaan because qofka dadku waxay waaye arag u yihiin inay ka fogaadaan baa fiican ya somalilan jabhadaha waaye arag ba u tahay dhexdeeda inay qabiiliyo xaafada isku qabsatana waaye arag ba u tahay guud ahaan soomaaliduna waaye arag ba u tahay horta inay jabhadaha laga fogaado oo maad aragtay qolada systemka haysaara ay ka fogaato inay xaaladii jabhada ku abuurmi lahaayeen iyo marxaladii keeni lahaa inay jabhada amuurmaan inay dalka taladiisu ay gaadho horta aada bay macnaha ay u wanaagsan tahay dee qolada kale jabhadaasmisan dee waa nasiib darrada inaynu macnaha waxaynu fadhi ku dhammayn karaynay waxaynu wadal ku dhammayn karaynay inay jabhada naga gaadhaan marka arrintaa jabhada aada baan uga niyad jabsanahay aada baan uga xumahay waa dhiig daadan iyo dhiig daadan ayay keenaysaa riilna anigu dadka aragtida mayhi xoogga iyo jabhadaha sameeyey maxamed abi waxaan siyaasiyan markaan anu eego riil waxaan aaminsanahay maanta iska daa innaga adduyadoo dhan ayaa ka gudubtay xilligii maxaa la dhahday qoriga iyo jabhada ka gudubtay qofka cadaalad doonaya system uu ku samayn karo baa jira ya waxa la yidhaha iraadatu shacab baa jira meesha laysku haystaana waa shacabka wuxuu shacabku go-aamiyo unbaa soconay somalilanna maxaa la yidhi dimuqraadiyad baynu qaadanay mar daynu dimuqraadiyad qaadanay halkan waa in lagu waana battle garoonku uu noqdo maxaa la yidhahdaa nabadda u dhexdeeda lagu dagaalamo waxaan aaminsanahay anigu qofka intuu tabasho way jirtaa wadanka wadanka tabasho way ba jirta anigu hore ku sheegay tabashada jirta waa ina qiimaha ku baxaya waxaad rabta dee waa inu u dhigma qiimahaad ku bixinaysa dee imika tusaale ahaan haddii cadaaga dambiyaha aan ka iibiyo kuraad dee 10 dollar baa siinaya dee macquul maad oran sat qiimaha uma dhiganto dee valuga dee male dee caaga dambiya 10 dollar uma dhiganto waxaan aaminsan waxa cadaaladay doonayaan ama tabashada ay qabaan waxa lagu bixinaya waa inu qiimo u dhigma noqdo inaynu dad layno anu waxaan qabaayo jabhada la abuurto buuro la galo dhibaato la keeno in si ka fududba ya lagu gaali karo arrinta cadaaladda way u baahan tahay go-aan midaysan ay u baahan tahay danaha shacabi oo la hawlgeliyo oo intay dadku banaanka soo istaagaan ihahdaan no nama wadaysa sidaas ya marka halkaas hogaamiye dagaalka noqon lahayd jabhadeed hogaamiye shacab inaad noqotaa ka qurux badan baan lahay waa tahay su-aal baa jirta inta badan bulshada ay isweydiinayaan somalilan horta si guud way u wada yihiin bulshada haddana su-aasha jirtaa waxay tahay adigu ma qabtaa inay jirto somalilan la wada leeyahay somalilan graphically waa la wada leeyahay awoodana waa somalilan meesha la odhanayay ee ka hadhay british protectorate ayaa awooda ka tirsan tahay soolna halkaasi ka tirsan tahay sanaagna halkaasi ka tirsan tahay labadii intatiga midna intatiga koonfureed ahaa midna intatiga waqooyi unbayna inagu kii waqooyi ahaa inay ingiriisku gumaysanayay xuduuddii labadaa udhexaysana wuu dhexaysaa maad fahamtaada waa tii ingiriisku markuu baxay iyo talyaaniga waa tii la midoobay tii dowladda soomaaliya waa tii dee mushkiladii burbur ku dhacay dee burburka nin baa aragtay buu dhinac u istaago dee waxa la yidhi dee intayna aan xasilano aan intayna aan ka adkaano horta jugraafiyaad dadkan somalilan bay yihiin masiirkeega dhismaheega iyo tacabka la geliyana waa la wada lahaa ninna odhan kari maayo anaa ka tacab badan anaa hebel ka tacab badan gobolheel inaa ka tacab badan ya dabcan waa laga yaabaa in ninba meel ku cadaa shayna marka la dhisayo iyo marka la burburinayo marka la dhisayo adag somalilan dhismaheega tacab adag baa ku baxay maanta waad ogtahay soomaaliya wala dhiski leelaa maka culays badan baa haysta inagu laagin culayska muddo kooban ma kaga gudubin ra'yi axlay dadkeena beeda wax yar ciyaara ma ahayn markaas somalilan marka labadaa meelood leego aad iyo aad baa loo wada leeyahay aad iyo aad laakiin wadal ahaanta anu si kale anu eegaa waxaan u eegaa somalilan maanta somalilantii wax la gelin jiray maaha somalilan maanta wax la geliyana waa u baahan tahay wax soo saarna way leedahay ya su-aasha waxaan ku kartaa markay dadku weydiiya somalilan madooleeya inay tahay macnaha mafciga iyo maad aragtay dhaqaalaheega iyo siyaasadeeda iyo go-aamadeeda ma la wada gaadhaa no lama wada gaadhaan aminsanaan iminka marka arrinkaa laga hadlaya waxa weyaan siyaasadda dalka cid gaara gacanta ku haysa masiirkiisa
نبت قليه ديسة حالة ديسة عدا العزق ورخيص مجلسه ضد كشلين نبت قليه ده قيبته كلها إدسمي قيبته كلها وحبكم ملك معنا وشيرة شخصية الدولة دكتور شرو ده ما درتي ده شقيني لكن ملا مصير أريما مصير قال له وقالوا كرسيكم ملها تتكاس وخصوصا كلام أريما تقاله قرشين تو ده يوم ملا هيكلين مك هذا يكتو طبعا كسرنا ده وجود بيبي معناها وجود مصاري وجود مشاريع في عندهاي وهذا صوت درتي سو ماله toban ka sanado sida loo qabiyo mashruucada markaad eegto taana lama wada laha waa mashruucada dalka uu gashay lama wada laha ya sida uu muuqato dalka lama wada laha haddii miisaaniyad kasta oo la qorsheeyay aad eegto sida loo qorsheeyay waxaad arkaysaa inuu khald weyn ku jiro waxaad arkaysaa in la kala yeesho wadanka waxaad arkaysaa in cid gaaray ay ka faa'iideysatay marka aanu mar walba ka hadlo wax ku dhada taabka wadanka siduu soo galay waynu wada leenahay dhisidiisi waxa waynu wada lahayn جغرافيا كنا وين وضلنا لكن ما في عيسى مات أوت كم كي أوت كم كي لما وضلته اتبقى عن تقولك هي وين قبيل ما هنا وقح قار قاروي وابلوي هاك عن تقولي دي ترى قواسا دي يو دي قالنا ما كرني دي بحكي كله عشان دي هوش راسي يو لو كنت كرني يو كرمه ماشي ربع كيستي تفي كلنا في قديم مركز هلا جاي معدو واحد شراء أريمة سامي قيب سجا oo inta badan ay reer Soomaan gobolada dega galbeedka iyo qaar ka mid ah gobolada dega bariga ay aad ugu hadlaan arimaha saamiga qaybsiga maalmaha ugu dambeeyay waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii ka hadlay arimaha saamiga qaybsiga haatani waxaad aad ugu hadlaysaa arimahaasi laakiin markii hore ee aad ka mid ahayd xukuumadda Soomaaliland ee aad ahayd xubin ka mid ah hay'adda IRISKI ee Soomaaliland maxaa keenay in aad waqti haadir kan ka hadasho markii hore ka hadlay weeyda saami qaybsiga horta horta waxa laga yaabaa madasha kaga hadlay habeenkii dhawayd umba kala dooro tan markii hore waxa ka hadli jiray hadaan kuraasida iyo miisaska caadiga ah dadku ku kulmaan aan fadhiyana oo dadkaana saxaabta nahay iyo saaxiibada nahay iyo macnaha ama dawladda ku jiraan ma yeen ku jirne maxamed abid ra'yigiisa xogaal buu yahay aadna way yaqaanaan inaan ahay ko qof aan ka beesheegin waaqa hortiisa yaala si gaar ah specifically ma ugu hadashay saxaafadda bakana la shaaday tahayna yes waan ugu hadlay anuu waxaan aaminsanahay inaan dawladda la shaqeeyo inaan xilkaygii ku waayay sababta keentay waa ka ray duwanaadi waan is ogaayna ka ray duwanahay inaan ka ray duwanahayna waan is ogaa waxa jira waraysiyo laga qaaday dowr jeero kala duwan dowr ka jeero kala duwan runtii aniga maxamed ayuu han dad badan waxa ay arkayeen deenin ka hor yimid dawladdii oo aan la shaqeynay dawladda because qofku maanta qofku markuu ra'yiga saxda ah ma wuxuu aaminsan sheego waxa loo yaqaan qof ka hor yimid systemkii dawladnimadii aniga xilka qaadasay 4 maalmood ama 5 maalmood ka hor ama 6 maalmood ka hor walaal isba la iga qaaday TV-ga qaranka barnaamij saar ka oo saaxiibno aan saxaf leeyahay ba iga qaaday xugo rabal leh barnaamijkaasi waa maalintii xisbiyada heshiin wareysiga waxa la igu weydiiyay doorashada waa laga heshiiyay oo xisbiyada way heshiiyeen doorashadii ma dhacaysaa mise ma dhacayso si cadaan oo baneer waxaan u sheegay inaanay doorashadii caqabada kaliya hortaagan aanay ahayn caqabadan xisbiyada mar hore dhexeeya laakiin caqabad kale oo ka daaweyn oo guuna muddo soo jiraysa oo ka adagna inay taalo ilaa taala dhameeyeen wax doorasho oo dhici karaya inaan jirin baa sheegay barnaamijka YouTube ku jira cid ay rafsanay daawadta horta aanu heshiiska markaan akhriyay qayb ka mid ah heshiisku waa la heshiiyay wa fiicantahay laakiin markaad heshiiska aan akhriyay waxaan islahaa in aad loo sii jilciyo oo si aan khilaaf dambuu soo noqonin ayaa haboonaan lahayd tusaale ahaan marka laga hadlayo heshiiska laba qodob baa ugu weynaa la isku hayay saddex qodob baa la isku hayay horta Soomaaliland marka doorashada golaha wakiilada laga hadlayo ama doorashada waqtiga taagan koow midii wuxuu ahaa dood ay xisbiyada mucaaradka qabeen oo labada xisbi kala duwana midna uu ahaa tirada commissionka iyo soo loo qaybsanayo midna uu ahaa Allaahumma salli ala Muhammad midna uu ahaa commissionka nimka jooga inaanu shaqo dambe oo doorasho aanu qabanin midna waxa mid gobolada qaar ka yimaysay oo hay'ad arinta ku saabsan maxaa la yiraahdaa saami qaybsiga labadii ku saabsanaa doorashada waxa weeyaan de waxa la yiri baarlamaanka loo gudbinaya baarlamaankana way noqnoo de 15 sanadood bay baarlamaanka fadhiyaan nina kursiga uu ku fadhiyo adu wixii aad kaga kacaysay keen de aniga weli qurux badnaan weydi
waxaan markaa jeclaa in la sii jilciyo oo la cadeeyo si aan dee nin kursigiisii ku fadhiya adigu tala keenad kaga kicilaha dee kici maayo ilata aniga marka waxaad in la yidhaahdo la cadeeyo sax loo qaybsanayo maxaa la yidhahdaa xubnaha komisha koo dood badan ka taagnayd in allahuma salli calaa maxamed ay saddexda xisbi ku ballamaan in ilan xisbiyadu xildhibaanadan waxay ka yimaadeen xisbiyada ka yimaadeen ya in mas-uuliyadda cidi qaadato si loo mariyo barnaamijka golaha wakiilada taas waa taa maaha wax aniga xilka qaadistayda sabab aan u soobeen iyo macnaha oo cadho iga keentay inaan ka hadlay barnaamijkan runtii madaxweynaha uma cadhoonayo cid kalena uma cadhoonayo macnaha waa ra'yan aaminsanaa laakiin dee toonku malagu kala duwan yahay dee iyo meeshaan kaga hadlayde oo kaasina waraysi ahbaan filayaa aan indha badani qabanin dadkana waxaan isiraadaa marka malaha xilka hayaa dadku ma daawadan way nacaan because waraysigaasi ilaa iminka dad badan deymay weydiiyeen ba hadday daawan lahaayeen de maxaadarkan uga hadasho waa tahay iminka idinku waxaad tihiin siyaasiyiintii reer awda barnaamij baad wadaan ku saabsan saami qaybsiga idinkoo ah gruub xukuumaddii hore ka tirsanaaye somalilan ee kala dambeeya xisbiga kulmiye maxil doon baad tihiin maxamed horta maya mani xilka xilku waa labo mid shacabka dadka u doorta midna madaxweynaha dadka ugmada waxa weeyaan madaxweynuhu markuu awood isagaalo qofku xil ugu imanayo haddaan rabo anigu inaan codka shacabka weydiistan waxaas ka sharaxayaa maxaa la yidhahdaa golaha wakiilada ya dee madaxweynuhu aniga maxamed ayto magacaabay ayuga qaaday soo ma okay haddaan xil doonahay waxba ii fududaan lahayd oon rabo anigu inaan xil keligii helo inaan doorashadan 13 intaan idhahda waa la gelaya musharaxnimadan aan isasharaxo deetanaa dadka hor imaado deetanaa idhahda cod baan doonayaa de halkaa xilkayi aan ka bislaysto waani laakiin arrin waxaa jirta muddo badan soo jiidatay aanu arko inay caafimaad u tahay somalilan aanu arko inay dalkan caafimaad u tahay aanu arko inay awdal caafimaad u tahay arrinta saami qaybsigu waqtigan arrin indhaa laga qasan kara maaha waa arrin jirta waxa weyaan masiirka arrin anagoo bilownana maaha odayaal baa ka hadlayay waxa weyaan rag badan baa ka hadlayay dee odayaashii ka hadlayay muddo badan keligood bay hadlayeen keligood ay ka hadlayeen laba garab bay idhahdeen ayaa naga maqan anaga garabna waa garabka siyaasi ahaa garabna waa kii aqoon-yahanka ahaa dee labadii garab macnaha waa la tunjilicsaday ayaa odayaashii u muuqatay la tunjilicsaday marka waa in dadkii kale ay ku biiraan dee annaga haddii cidna furanaysa oo ka hadlaysa ay jirto dee mabaanaan hadalleenba oo arrinkaasi kamaanaan hadalleen dadkeennuna waan ognahay halkii taagan yihiin iyo tiiha ku jira iyo mushkiladda ay ku haysa arrintaasi marka waxaan isnidhi war movementkaasi ya mar haddaan cid kale oo ku toosaysa ya oo qabanaysa aani jiri dee waa fardul waxa weeyaan kafaayaya ya dee cid kaleo qabata waa fardul kafaaya waxa wixii cid kale markay qabata adiga waajibkiisu kaa dhaco mar haddaan cid kaleo qabata jirin dee waajibkaadu ku saaranya markaa mas-uuliyiintiina markii aad xukuumadda soomaalilan ka tirsanaydeen miyaynayda saarnayd mas-uuliyaddan ah inaad ka hadashaan masiirka ummadda reerada wayna saarnayd dee anugu de rag qaar horta dee afka ugu dambe wada difaaci karo laakiin mas-uuliyad saaran weeye waa inaad xafiiska aad joogto aad ka difaacdo maxaa la yidhahdaa gobolkaaga iyo rabitaanka dadkaa kasoo jeedo waana ka difaacnay waana wax cadaanoo jira weeye hay oon xaqooga ka hadalnay oo iska daa intaan dhaafay anigu arrinkii caadiga xafiiska dhexdiisa yaalay ayaan public u hadlay hay wax qarsoonna maa waana teli kartaan maxaa la yidhaha muuqaalkaas hay marka taa ciddii deeyadu hadhow toole laba wajiileynaysa markay xilka hoshana odhanaysa waddankii waxba kama maqan iyo nimcaa fadhida kaasi inay bulshadu daba gasho oo ay weydiiso ku tiraahdo labadan af maxay yihin xaq ba uleedahay bulshadu laakiin anigu kaamiyay kuwa kuma jiraan hay anu waxaan isleeyay xilkaagi waxbad ku weydiiba arrimaha kaadalkugood ku weydiiya baa islaayo hay because dowladu ma jecla qofka dareenka ummada leh marka systemka lagu jiro hay dareenka shacabka reer somalilan gaar ahaan shacabka reer awdal markii la eegno madaxweynaha somalilan baa kusoo foole magaalada buurama waqtiga aada barnaamijka qabateen iyo imaashaha madaxweynuhu waxaad moodaa inay fudada isku hayaan madaxweynahaad arrintaasi ku xidxidanaysaan maya madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka waxa weeyaan wuu imanaya buurama mar buu imana laba imana saddex buu imanaya madaxweynuhu dee dalkana hargeysina waa dalku buuramana waa dalku markaan hadlaynina muu joogin dee buurama
meelna kama imanayo waa magaaladiisii boqol toban kilomitir ba u jirtaa. Xudashaduna annaga waxa xirarka igu fiicnaaladi inay cid kale hadli lahayd malaha. Marka laga hadlayo qof kale markuu xil cado uu rabo inuu xil cala dayo inay dad kale hadlaan ayaa malaha u fiican. Laakiin arrintaasi waxa weeyaan haddii boorama iyo awdal cid ka wanaagsan ay hayaan mashruucan xambaaraysa mas-uuliyaddan fardul kifaayaga xambaaraysa hadday hayaan haymaadaan. Annagoo nasiixana guriga tagina ma fahamtay cidda haysa way joogeen, shalay baa la joogay, daraad baa la joogay, odayaasha cidan ahayn oo ka hadlaysa jirtay dee ma jirto. Baahi baana keenta waqtigan in dadkii siyaasiga ahaa waayo mushkiladan iyo qalloocan dalka yimiday dalka siyaasadiisii qalloociyey ee wax wadalaashii meesha ka saaray odayaasha dhaqanku mas-uulka maaha. Hadday kuwa Hargeysa degan yihiin, hadday kuwa Burca degan yihiin, iyo hadday kuwa Berbere degan yihiinba qalooca dalka ku dhacay qayb ka maaha. Cidda qalooca samaysa waayo waa siyaasi. De siyaasiga waa isgar waxa la yiraahdaa garba garba la tusaayey waa siyaasi loo helay horta ra'yigu saas ku dhashay. Wax madaxweynaha ku beega xilligan ma hayna xilligan waxa ku soo beegay arrimihii doorashooyinka taagan. Hey, arrin doorashada taagan. Xisbiyadii way heshiiyeen waxa la yiraahdaa waa ku heshiinay golay baa komishanka lagu heshiiyey shalay toole xisbiyadii baa heshiiyey waa nuugeen heshiiska xisbiyada dhacay. Madaxweynuhuna arrinta saamay qaybsiga markii hore public buu ka hadlo boorama uu ka hadlay wuxuu yidhi arrintaasan wax ka qabtan waa ka qabanayaan waa dhammaynaya. Arrintan muuse ku dhisnay een madaxweynaha ugu dhisnay qayb weyn bay ka ahay inuu arrinta saamay qaybsiga uu ogol yahay oo wax ka qabanayo. Odayaasha Hargeysa ugu tagay wuxuu yidhi waa qabanayaa ilaa aan arrinta dhameeyo doorasho ma soo hadal qaadayo. Simple state madaxweynuhu ka buuxu yimiday halkan maxaa la dhahdaa hudheelkan uu yimiday habeenkii lagu qabanayay shirweyne xisbiga un buri doorasho la galaya dalkana xoolay ugu badnaa inagaaba haysanaba ya dee buuxi Hargeysa boorami iyo Hargeysa isku mararmi karaan maanta xaalad marxaladda lagu jiro. Marka annagu waqtigan madaxweynaha kuma aanan soo beegin laakiin waaqica dalka yaalla ayaa ku soo beegay maadaama waqtigii uu madaxweynihii ku dhagan yahay sidii horaa lagu geliya wax xalaal iyo wax ka jira ma jiro. Dee waa waqtigii ku habboonaa baa annagu hadalnay marka ma aha arrin madaxweynaha gaar oo lagu xidhxidhanayo annaga nolama muuqato. Xisbiyadii qaranku saad sheegtay waxay ku heshiiyeen in doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka la qabto. Madaxweynuhuna marka horeba wuxuu ugu baaqay xisbiyada inay ogolaadaan si ay doorashadu u dhacdo. Reer awdalna waa kuwan dhinac ka wada arrimihii saamay qaybsiga ee ku aadanaa tabashooyinka reer awdal ay in badan ba qabeen. Maxay kula tahay doorashadaasi ma qabsoomi doontaa? Horta doorasho tagay soo galbaas doorto doorasho qabsoontaa xamar. Waxa doorashada loogu qaban laayay loogu qabanayo hoolka hudheelada dhexdiisa ma jacayl ba ma jacayl waa is-ogolaansho la-aan waa qaybsanaan waa isfaham la-aan waxa keenay in baarlamaan kooban ay hudheelada fadhiistaan madaxweyne doorta way fiicnaan lahayd way jeclaayeen inay intay public food la soo qaado lagu kala baxo. Somalilandna dee haddii uu isqabsigi yimaado anu waxaan aaminsanay inaanay doorasho oon dadkii heshiis ku ahayn doorashay ku dhacday waa adagtay dadku haddu inay heshiis ku ahayn cidna khasab inay ku fuwdo khasab meel ku tagto sagaaro tunqabasho biyo kuma cabta layd ya dadkani wadankan is-ogolaansho kaga soo baxay wuxuu ahaa is-ogolaansho doorashooyinka hore ku dhaceen raalli ahaansho dhammaan caqabadihii hor yaallay laga hor qaaday oo dhan ayay doorashadu ku dhacday. Marka waxaan aaminsanahay ma haddii caqabadaha la qaado mise haddaan la qaadin haddii caqabadaha kala duwan ee kala macnayaasha duwan ee kala rabitaanka duwan la dhammeeyo doorasho way dhici waanu jecelna inay Soomaaliland doorasho ka dhacdo because doorashada Soomaaliland nolol bow tahay waa muraayada ee adduunyadu ka soo eegtay Soomaaliland waa sababta ugu weyn ee Soomaaliland ay ku hesho mashaariicda iyo gacansiinta beesha caalamka. Marka Soomaaliland waa dalkayga waanu jecelnahay inuu hor u socdo lugta ma jiidayno laakiin waxaan leenahay war inagoo sokol wixiina dhammaysanay aan isku joojinayna. Idinku waxaad wadaan barnaamijkani ah tabashada reer awdal xal loo helo oo in badan soo jeetamaysa bara saabka gobolka awda waxaa ka soo yeedhaysay in aanu fahmin ba gabi ahaanba wixii aad madashaasi ka sheegteen arrintaasi adubka maxamed aan had kale looma baahno isagu inuu fahmo isagu looma baahno ya ina shaqaabe inuu fahmo oo arrintaanu ka hadlayno isaga ubaba taallaba isagu dadka gobolkana bara saab buu ka yahay hadduu afkoo ku hadlayo dee muu yidhahdeen waxay ka hadleen maan fahmin muu reer awdal way fahmeen waxaan ka hadalna way fahmeen reer awdal iyo cidda danta awda ka hadlaysa waxaan ka hadalna way fahmeen ya wixii kale su-aal cid kale ka qaban waa gaartaasi iyo hebel muxuu maanta u hadlayo taas waa gaar laakiin waxaan ka hadalna way fahmeen hadduu markaan reer awdal u hadlay uu fahmi lahaa
marka loo baaray yuri fahmiba ay taas wa taa isagu waa bara saafki gobolka een dhinac marka laga eego waa inuu micnaha dhinac ka noqdaa tabashadiina een arintaas iniga saameyn meedan ku yeelan karta arrimahan aad wadaaneysaa ma qabsi horta bara saafku waa wakiilka madaxweynaha gobolka ma fahmta wakiilka madaxweynaha gobolka inuu madaxweynaha ka hor dhacna cidaan loo hadlay dadku waa madaxweynaha state ka madaxweyne uu leeyahay dowlad buu leeyahay sare dowladda xulisa waa dowladda gobol ugu yahay dowladda leh hadii dowladda heer gobol maana dowladda dhaxbe ma fahmta bara saafku marka waa iska degdegida soomaalida oo dee ahaatee baaraha maxaa u hadli weydaa lagu oran daro lagu canaan waa canaan ka yaabtay marka ani canaan ka yaabana dee anigu wax aan looga jawaabo oo dee halka yaalay ma jirto ma fahmta marka hadduu fahmi waayena waxaan isaga ku qasbanahay inaan fahamsiino maaha waxaan ka hadlaynaa een arrimaha aad ku jirtaani een ku saabsan saami qaybsiga in ay reer awdal helaan waxyaabaha ay xukuumadda dhexe ka taranayaan een doorashadiina ay fuud ku soo hayso Soomaaliland goliyaasha deegaanka iyo wakiilada inta u dhaxaysa ma barnaamijshun bad qaban doontaan maxaa idin qorshaysa horta een waxaanu ka hadlaynaa anagu waa dareenka shacabka baahida reer awdal qaba 30 sano ba jirta qof walba gurigiisu la jirfaa waxa weeyaan wax anagu gaar aanu wadnana ma hadday gaarkay soo istaagto shacab guud waa ka maarnaa arrintii heerada it's okay cidna deeq shacab khasbi kama sanka kama geli karto waxa weeyaan waxaan waa dareen shacab waa rabitaan shacab ilaa inta xal loo heliyo arrintaas horta way taagnaanaysaa dadka cidda kasoo horjeeda uu leeyahay way kasoo horjeedaana dee banaa ka iskeento ila anigu masiirka ummadda waan ka soo horjeedaa maxamed ayuu laga soo horjeedi karaa laakiin masiirka ummadda cidda leh waan ka soo horjeednaa ila war way saxsantoo anigu ceeb uma arkayno qofku hadduu yiraahdo wax halaal iyo wax horey ah uu yiraahdo waxba inagama maqna oo miiska xisaab keeno waan la fadhiisanayna halka TV-ga nooda keenisan anaga iyo cidda leh waxaan ay kaalay waa biintood cidda leh halkan uu yiraahdo kana kula doodeyna hay halkan ayaan kula doodeyna marka qorshayaashaydu way degsan yihiin bilaan A bay leeyihiin bilaan B bay leeyihiin bilaan C bay leeyihiin waxaan bilaadku waxa weeyaan marka ugu horeysa walaalo ya weeyaan walaalo waxaan wada lahayna wada hagaajisano berina waxaan wada la wada hagaajisano bataalo saantabana waxaan la wada hagaajisano taa marka kuwaasina bulshada way horumar doonaan insha Allah taala dad wixii maad aragtay talaabo ee dadku deeyelayo arintaas ee waa arrin wax weyn oo taala dadka kale reer awdal ee arintan ka soo dareen celiye odayaashi ba qayb ka ah barnaamijkan ma aha arrin kaliya siyaasiyiintu kale joogta in lagu soo koobo siyaasiyiin ma aha hore Sudan Saleeban oo Sudanki ugu daada weynaa ayaa joogay salaadiintii kala joogay oo qayb ka ah ma fahmtay because qofku aad doona qayb ka ah wuxuu hadlay wuxuu oranayaa anigu qayb ka mid ilaa imikana barnaamijka cid ka soo horjeeda oo tiri arrinka awdal wax ka maqan ma jiro anagu ma hayno dawladda iyo shaqooyinka waa tahay barnaamijka aad qabateen ee ku saabsanaa in arintaasi tabashada ay aad u gudbinayseen dadka ay khuseysay xukuumadda dhexe ka mid tahay yari lain wax jawaab ma haysan horta waa wada waqti dhowaheed ya laba sadex shaqo soo dhigtay anaga hadalkayga ugu weyn waa in bulshadu fahanto ya mushkiladu halkay taalo iyo waxa maqan wuxuu yahay isla fahmo waxaan isbahay British ku xiraya khayr oo toban shay qabaan oo waa loo qabataa ya iyo dawladda British ku xiraya dawladdu inay soo fahanto bal rawo oo isla fahmo horta waxa la ku yahay si specific ah ma fahmti waayo dadku hadda wax taban yaano tabashadii la ururi kari waayo ya oo wax kooban oo laga wada hadli kara uu noqon weydo horta mushkiladu waa horta anagu taano taaganahay taasay ya marka waxa weeyaan waana filayaa hawshaasi inay waqtigii laga jawaabi lahaa ayugu haboon tahay waana arrin wax weeyaan saad ba sheegtay gobollo badan oo dalka ay tabashada qabaan in dowladnimadii inta lagu soo wada noqdo miiska la wada fadhiisto oo dib loo cusboonaysiiyo Soomaaliland oo wixii la wada lahaa la isku soo noqdo oo maad aragtay dadkan isjacaylkooga iyo isogolaantoodii la soo celiyay Soomaaliland bay doonto hay taa ka hadlayna waa tahay marka loo eego adiga ka maxamed ahaan haddaynu kasoo noqono mowqifka ku aadan tabashada reer awdal qayb ka tahay dadka wada hankaaga siyaasadeed maadaama aad siyaasi tahay xisbiga kulmiyaad ka mid ahayd markii ugu dambeysay hankaaga siyaasadeed muxuu haatan yahay inaad kulmiyo kusii jirtay waxaan xisbiga kulmiyo ka mid baanahay kabana bixi ma fahmtay meelan kaga baxayna ma jirto mabaadiida xisbiga saxda ma tanta iska dehebel baar xis iska daciif ka dad beena la wariyo mise mabaadiida xisbiga ma jabin
waayo anigu waxaan ka hadlay qayb ka mid muhiim u ah xisbiga kulmiye iyo xukuumadda iyo dalkaba muhiim u ah ayaan ka hadlay arrintoodii. xisbiga kulmiye waxa muhiim u ah inay shacbiga reer Soomaaliland ay midaysnaadaan, inay shacbiga reer Soomaaliland kuwa isagool noqdaan, inay shacbiga reer Soomaaliland kuwa kulmiye ahayn iyo kuwa kulmiyahaba inay xaq u helaan ba xisbiga kulmiye danoo ah jiritaankiisana danoo ah aasaaskiisana danoo. marka anigu ilaa imika meelaan idhi waan ka baxay iyo xisbiga waan ka baxay ma jirto, ma fahmta. marka hankaygu waxa weeyaan kow, dadka reer Soomaaliland oo isku qanacsan oo isokol oo raalli isku ah oo isku faraxsan oo dan u wada jeeda siday beryaha jireen, ma fahmta. oo wixii dhexdooda ah inta la dhameeyo waxaa la yidhahdaa uu ka curto maxaa la yidhahdaa ay iloobaan. waad ogtahay maanta reeli marka la sheegayo dadkeennu markii shacabi ahaan leego waxaa jirta maxaa la yidhahdaa kala aragti duwanaan badan baa jirta. dadkuna haddii loo kala eexdo qaybna wax badan la siiyo qaybna la qadiyo calool xumaa ka timaada, burbur baa ka yimaada, way qaybsamaan. hadday qaybsamaanna dacfi baa yimaada, hadduu daciif yimaadana ilaahay muxuu yihi fatadhaba riixukum dhammaantiinba ya muuqiinba u tegaya sida soomaali ku dhacdo kalaa soo socotate. marka anigu dadka hanka dadkaygu waxaweyne dadkaygu madaysnaadaan inay wanaagsaan inay barwaaqoobaan in sicir bararka iyo qabyaaladda iyo kala qoqobku uu ka joogsado run baana ku sheegaya maalintan xisbiga kulmiyo ku biiriya anigu khudbadaydii wacataan mushkiladihii waddanka jiray isagoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu fadhiyo kursiga ayaan ka hadlay mushkiladaha dalka haysta. meel odhan Muuse waa nebi lasoo diray waxaa ku yidhi war waxa kaa muuqata sidii qof wax qabanaya shalay markaan u ololeynayeen magaalooyinka adiyeen buur ma kaadlayna waxaan arkay nimo soo dhigdhigaya muuqaalo maxamed ibsaasa Muuse anigu wuxuu noo sheegay baa ku garab galay, wuxuu wanaagsanaay uu ballan qaaday baa ku garab galay. haddii uu arrinkii fuliyana waa madaxweynihii fiicnaa ee aan dhisay, haddii uu fulin waayna waa ka leexanaya hadduu ballantiisa ka baxo anna ballantoo ka baxaya. waa sidaa ya ilan waxaan ku khasbanahay maha ilayni maalin kastoon meel ka hadlanaya waxaa lahaa anigu qalbigiisa kuma jiro laakiin siduu noo ballan qaaday baan lahaa ya oo dadka meel odhan boqolkiiba boqol waxaa ku dhaaranaya inuu Muuse waxaa fuliyay marna anigu meel odhan hadalladaydii YouTube-ka ku jiraan meel walba ku jiraan mushkiladaha horyaala Muuse ee madaxweynaha doonaya maalintan Maasuur joognay 16kii bishii 12aad 2016kii khudbadaydu way duubantahay, waa 11 daqiiqo, ma fahmtay. wixii aan ka hadlayay mushkiladihii inuu Muuse wax ka qabtaan doonayna halkoogiiba yaalla, bale qaar baaba sii siyaada ya bale qaar baa sii siyaada. marka kuwa un baan anigu madaxweynaha la garab taaganahay ya, laakiin waa madaxweynihii dhisay mas-uuliyad gaar baad ka saaray dadkii codka siiyay Muuse iyo ku ololeeyaba inuu guuleysto oo uu wanaag qabto uu legacy ka tugu taariikhda tugu wallahi dadka ugu jecel baana hey because aniga xisaab baa ii taalla ma dad badan baa maanta igu yiri madaxweynaha aad ka cabaan saada soo saaray de marka mahadin baa marka dadka qaar waxay isweydiinayaan maxamedow in hadalkan aad iminka ka hadlaysid arrimaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kale tabashada reer awdal inaad ka hadasho waxyaabaha ku kalifay inay tahay cadhay ka timid xilka qaadistaada may ma xashallama aan Muuse isagoo magacaaban xilka hayo oon isagoo dimidiisa ku joogo ayaan ra'yigayga cabiray oon lahaa xil dhibaab baa la xidhay, waa sharci darasa loo xidhaan lahaa buurima ina maalka lagu xidhay oo inama la yidhi inamadii aabiyaashu dilay 1992 maxaa la yidhahdaa 1992 mise 94 la laayay halkan lagu laayay aabiyaashu ayaa halkan ku xusay duceeyay aabood xusay reer buurima aada boogi Soomaaliland aada boogtay maxamed abiy ibn habeenkii canaantiiga soo gaadhay ilaahay un boog way duuban tahay waxaa la weydiiyey nimadaasi xidhan ah sharci darri ku xidhan baan waana qirdarro nin aabihii u duceeyay oo la dilay waa qirdarran ku wadhay anu haddaan doonayo in habranayo nin xil ilaashan yahay saamaan hadleen shukriya hay saamaan hadleen marnaba saamaan hadleen laakiin waxaan ahay qof ra'yigiisa iyo opinionkiisa wax xora qof u xora macnaha arkaya waxa saxda iyo wax khaladka because ina waxa saxda iyo wax khaladka arka waa ina Soomaaliland tanaynaya dad baa maanta u yaqaano qofku hadduu sheego dhibaatada dalka taala inuu Soomaaliland diid yahay waa beentood kuwaas hay Soomaaliland waxa ugu lixa jecla badan ninka halka dorooshanta iyo kulba halkii kasoo xumaanaysa ka daayala ugu fiican Soomaaliland Soomaaliland kaasaa u jecel laakiin ninka hadday noolaatana sidii waraabihii yaraale hadday waraaba lagu hooyadaa hooyadaa way dhimatay waan cuni buuri way nooshaalado waa jiqi buuri
ninkaas hadii Soomaaliland ay dhibatana le waan cunaya haday noo shaayna waa taqaya laakiin qaladkeygii xumaantayda markay leh waa beenale Soomaaliland cid laga xigo iyo qabiil laga xigaayo ma jirto kuwa lagu xuqinayo in ma arti Soomaaliland bay diiday yihiin iyo Soomaaliland bay ka soo jeedaan iyo mid baan qaar baan rakay xamar baa lagala soo waxa shubayaan rakay habeentooda iyo dacaayadka raqiiska ah weeyaan waaqacayna waajahayna danta dalkeena ka tashanayna waxaanu ka hadlaynaa waa wax shacabiga Soomaaliland isku hayo noo tahay kale shukriye hey anagana taab baan taaganahay hey gabagabadii maxamed fariinta aad bulshada la wadaagaysay dadka waxaan lahay horta shayga ugu muhiimsan ee la wada ilaashanayo waa nabadgelyo ya ma fahmti intaanad su-aasha ka jawaabin dadka qaar baa aaminsan in aad mudaharaad iyo abaabulaysaan arrintan maxaad ka leedahay horta mudaharaadku waa mid sharci darro maana waa sharci Soomaaliland mudaharaad in la abaabula dastuurka sheegay oo dadku isku soo bixi karaan ra'yigooguna cabiri karaan bul laakiin waqtigan anagu waxaan ku hawlanahayo mudaharaadi ma jirto ma jirto laakiin dadku waxa weeyaan waa bedelka qoriga anu waxaan dhahdaa hataan caare iyo maqli ahayn iyo tiimka qoriga qaatay tabciya buurta ku jiri kaale aan mudaharaadna odhan lahaa waan ku dhahdaa si qoriga looga maarmo dhimashada looga maarmo maas fahamta waayo dalkana mudaharaadka uga fiican waayo dadku qori haddii la qaatay waa cadaawadi waa dad dhiigooga bareen anaguna dad layna dima doonayna waxaan rabnaa in dadkan isu guleysiino dadka inaad isu guleysiin markaa doonaysaan inaad wax sii kala maad aragtay xumaan dhexdooda ku rubeeriyaad inaad ku kacdaana ma haboona marka labada ya haddii ay ciid wax dilayso dee ninka kursiga haya dadka halaayda marka ha aragta jiidda ha aragta hay hala ilaada diyood haragta dawa ka dhayn hay laakiin anagu marnaba anagu dadka aaminsan qori iyo waxa meey adduunyadu ay ka gudubtay maanta waayo maanta dawladda waaweyn ayaa iraadada shacab lagu riday shacab yurid iraadada shacab shacabku hadii maciishadu ay deg weydo oo qabo weydo soo baxan xaq uu leeyahay marka waxay imikaan mudaharaad oo anagu ku hawlanahay xaaliyan iyo waqtigan ma jirto fariintaadu u dambaysay waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan waxaad xaq u leedahay inaad ka hadasho cidna u dhowa fariisan waxaad xaq u leedahay waxa xaqa inaad ilaashato nabadgelyada waxa xaqa inaad cadaaladdaada adigu ilaashato waxa xaqa inaanad qof baawar haystiyo mid aan haysan midna aanad u dhowa fariisan masiirkaaga adigu aad aragtood ka fikirto maxaa saxa maxaa khalada ma fahmtay qof kasta oo wuxuu dareentana kula xisaabtanto halku wuxuu hayo waxaa looga hadlay kuwa qaar baa xilal joogay maanta ragga xilalka jooga u haysta inaan anagu xilalkay fadheen iyagu doonayna inaan anagu wax laali iyo wax xilo daweeyo in ka badan baa rabnaa anagu intan imika la jeclahayade markaad rabto qofka xilka haya inaad xilka qaadatana si fiil looga qaadina kala nogaan marayna ma si kala la maraade ya oo ka oo dekan ka duwantay marka waxaan leeyahay dadkana waxa weeyaan wax nacayba iyo colaad iyo cid gaaro arrinka lagu xumaynayna ma jirto danta Soomaaliland baa ninka la danta Soomaaliland ma hayn la wada yeesha banaanka imaada anaga la toodiine dood baan hayna haybaada banaanka in wax la wada yeesho mashaariicda dalka sida loo qaybiyay sida loo galay wax qof bilaadani qaada karo ma aha ya wala soo bandhigi doona wala eegi doona marka qof kale war waxa weyn wada leenahay walaalaha aynu wada cunno aynu wada yeelano heede nin kale ma wada yeelno ma wada cunayna hadduu reer awdal yahay iyo hadduu reer diisa yahay hadduu reer burco yahay hay maada banaanka hay waa ka ha soo dhaafo idinku siyaasiyiin horaatiin iyo xilal baa laydinka qaaday waxaa soo dhaafo waa sidaa reer awdalna wax leeyahay waa cid ka qurux badan oo hawshan mas-uuliyadeed qaadi kartaa haddaad haysaan soo tuba halkana waan banayn oo fartil ku faayo kuwaan baa qaban anaguna banayn nahay waa sidaa aad iyo aad uga mahadsantahay waatay daawadayaal intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii xog ogaal aad ka daawanayseen telefishinka madaxa banaan ee Raya TV barnaamijku waxay idiin soo jeedinaysaa anigu waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi kamaradda iyo editinka waa engineer Jamaal Cumar Tubeec sidoo kale daawadayaal barnaamijku waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa Maxamed Abiib oo ahaa martida barnaamijka intiin ku kulmin doono barnaamijka kan xiga waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh